waxaan leeyahay war xarigu waxba ma soo kordhinayo sumcadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya baa ku ciyaaraysaa madaxweyne waxaad hore u tiri salaadiintoo la xirxidhaa siyaasiyiintoo la xirxidhaa saxafiyiintoo la xirxidhaa sumcad darra mooyeene qaranka waxba u soo kordhin mayso xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka u cid yuusuf kayse cabdilaahi ayaa ka hadlay xadhigga xukuumadda somalilan kula kacday suldaan axmed cismaan cadaguda oo ka mid a salaadiinta somalilan waxaanu xogeeyuu madaxweynaha ugu baaqay inuu xorriyaddiisa u soo celiyo suldaanka waxaan maanta shirkan jiraad u qabtay inaan kaga hadlo xadhigga suldaan axmed cismaan cadagude oo caawa ay u noqonayso afar maantana ay u tahay saddex oo weli ku xidhan saldhigga dhexe hargeysa xadhiggaasaan doonayo inaan maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo horta waa nasiib darro in xukuumaddu weli xadhiggii iyo caburintii ay waddo habdhaqanka loo qabtayna habdhaqan isna beryahanba xukuumaddu waddayba u ahaa oo aada iyo aada u fool xun oo lagu argagax gelinayo shacbiga jamhuuriyadda somalilan waxaan leeyahay waa arkaysiino baqida soo baxaya annagoo ixtiraamayna ee ah in la yareeyo hadalka haddana xukuumadda dhankeedii baynu ka soconayn oo xarigii iyo caburintii iyo hanjabaadii iyo carjuuqdhadii bay weli wadaa waxaan leeyahay war xarigga waxba ma soo kordhinayo sumcadda qarankun baa ku ciyaaraysa sumcadda qaranka jamhuuriyadda soomaaliya baa ku ciyaaraysaan waxaynu ka warhaynaa in hore siyaasiyiinta suxufiyiinta iyo muwaadiniinta kale jamhuuriyadda soomaalilan xadhigoodu wax caadiya iska noqday waxa ku soo biiray iyadoona iminka bahda dhaqanka oo suldaan ka mid a salaadiinta soomaalilan kuwa ugu waaweyn isna sifo sharci darro ah lagu qabtay waxa iyadana ayaan darro ah dumarkii caarkeenni waxaa tifiida ka daawanayseen afadii ama xaaskii suldaanka habdhaqankii loola dhaqmay in qori lagaga qabtay islamarkaana handidaad iyo hanjabaadna loogu daray waa ciidamadii aynu dirsanay ammaanka inay ilaaliyaan oo ay sugaan ammaanka maatideenna ee mushaarka ku qaadanayay inay ilaaliyaan amniga welibana maatida iyo muwaadiniinta kale jamhuuriyadda soomaaliya inay habka argagaxalay ay ula dhaqmaan wallahi aada iyo aada waa foolxumo waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaynu cagta saarnay dhabba xun oo qodxan iyo masaabiir badan leh inaynu cagta saarnay waxaan leeyahay madaxweynaha hadal uu ku hadli jiray oo aanu mar iyo laba toona ku hadlin intuu mucaaradka ahaa madaxweyne waxaad hore u tiri salaadiintoo la xirxidhaa siyaasiyiintoo la xirxidhaa saxafiyiintoo la xirxidhaa sumcad darra mooyeene qaranka waxba u soo kordhin mayso iyo qof kasta oo hadlaba in xadhig lagala hortagaa tii baanu ku leenay madaxweyne madaxweyne waxaan leeyahay bal kelibadaadii hore habdhaqanka maanta adigoo madaxweynaha ay ku dhaqmayaan ciidamadaadu iyo xukuumaddaaduba iyo waxa iyo habdhaqankii iyo hadalladaadii bal dib u daawaban leeyahay madaxweynaha waxaana leeyahay suldaankana deg deg xorriyaddiisa loogu soo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa